qolka Mona Cabdirashiid xildhibaanada labada aqal taliyaasha taliyaha booliska Soomaaliyeed Mona Cabdirashiid taliyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed madaxda hay-adaha internationalka ee goobta ku sugan aan ka xusu karo WFP FAO USAID DAI iyo inta kaloo joogta madaxda wasaaradda beeraha aqoon-yahanada madaxda jaamacadaha madaxda beeraleyda Soomaaliyeed iskaashatooyinka beeraleyda dhammaan salaan kadib waxaa sharaf noo ah iyo raynrayn inuu nagala soo qayb galo xafladda aan maanta lagu weyneynayo maalinta cuntada adduunka iyo maalinta beeraleyda Soomaaliyeed oo laga xusayo maanta maalinta cuntada adduunka waxaa laga xusayaa dhammaan adduunka oo dhan uu nagala qayb galo xafladdan mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre aad iyo aad bay sharaf noogu tahay beeraleyda Soomaaliyeed waxay u tahay farxad weyn waxay muujinaysaa sida ugu go'an tahay dowladdan in la dhiirrigeliyo beeraleyda iyo wax soo saarka dalka mudane ra-iisul wasaare sidaa u jeedid munaasabadan caalamka adduunka maanta waxaa halays looga dhigay in xoogga la saaro badbaadada cuntada annaguna waxaan halays uga dhignay badar bannaanka laga keenay kuma baahi tiree beerta aada falo adduunkuna wuxuu halays uga dhigay sidaasoo kale sidaa u jeedid in loo baahan yahay ficil in la qaado si loo badbaadiyo nolosha bini-aadamka mudane ra-iisul wasaare sida ku cad qorshaha xukuumaddaada bilarka saddexaad oo ah in nolosha dadka Soomaaliyeed iyo daryeelkooda uu yahay amniyadda koowaad ayna kow ka tahay food security qof kastoo Soomaaliya markuu sariirta habeen ku hoydo inuu ugu yaraan laba jeer cunto cunay ugu yaraan hadduusan ahayn qof ku fikiraya jirkiisa ka fikirayna saddex jeer ama afar jeer waxa cunay laakiin ugu yaraan laba jeer inuu qofkaas waxa cunay runtii wasaaraddu iyadoo ka duuleysa tilmaamahaaga iyo su-aalayaashaada mudane ra-iisul wasaare waxaan awoodda saarnay in dalkan loo helo badbaado cunto in loo gaaro haddaan dadku cunto badbaado cunto gaarina amnigii kale lama helayo waa isku xiran yihin labadaas sida ilaahay buu qur-aanku ku sheegay alladii aamanuu min khawfin alladii adcamuu min juucin wa aamanuu min khawfin waxaa la hormarshay food security-ga la hormariyay waxaan ku faraxsanahay marka in runtii annagoo kaashanayna bahwadaagta adduunka ee diyaarka inay caawiyaan inaan cagta saarnay in si loo soo nooleyn lahaa beeraha Soomaaliyeed waxaa maanta halkan ra-iisul ku daafuri doonaa mashruuc weyn oo ah feeskii labaad ee lagu dhiirigelinayo beeraleyda Soomaaliyeed oo ah in laga iibsado wax soo saarka ay soo saaraanhayadaha kale oo FAO ka mid tahayna iyo gail iyaguna ay gacan weyn ka geysanayaan iyo diaya sidii tababar loo siin lahaa standardka loo baahan yahay saan soo gaari lahayn maxaa hadday aana standardka soo gaarin waxayna lama iibsanayo ra-iisul wasaare waxaa wasaaraddu sidoo kale xoogga ay saaraysaa dib u dhiska kaabayaashii beeraha ee burburay webiyadii kanaaladii iyo infrastructurekii beeraha lasoo celiyo waa og tahay inaanu dowladda turkiga heshiis la galnay hay-ado kaloo fara badan ay nagala shaqanayaan hawshaas si loo soo nooleyn lahaa kaabayaashii beeraha ee burburay waxaa wasaaraddu diyaarisay in dalkan lagu soo dhaweeyo investors ama dad maalgashadayaala maxaa yeele si aynu u gaarno badbaado cunto waxaan u baahan nahay mashaariic waaweyn oo large scale oo beeraha in la sameeyo oo dad badan oo Soomaaliyeed ka shaqa abuur looga sameeyo wax soo saarka cuntadana uu kordho ayaa ra-iisul wasaare waxay tahay ahmiyadda kulaad wasaaraddu ay siinayso wasaaraddu waxay waddanka oo dhan dhammaan wasaaradaha beeraha dalka ee ka jira waxaan u sameynay guddiga guddi qaran oo ka shaqeeya horumarinta beeraha oo ay xubno ka yihiin dhammaan DG-yada wasaaradaha waddanka oo dhan wasaaradaha maamul goboleedyada oo dhan waxaan wada shaqeyn fiican la leenahay khubarada Soomaaliyeed iyo jaamacadaha ka shaqeeya arrimaha beeraha aada iyo aada bay farxad noogu tahay inaan maanta maalintan weyn ee lagu xusayo beeraleyda Soomaaliyeed iyo maalinta cuntada adduunka inaad nagala qayb qaadatid xafladdeeda ra-iisul wasaare waddankan Soomaaliya waxaa la keenaa sidaa la socotid
sanadkii 1.5 billion hal dhibic shan bilyan oo dollar ayaanu cunto dibadda kaga soo gadanaa oo dibadda laga keenaa. Waxaynu ku jirnaa deficit ama nuqsaan xagga wax soo cuntada ah oo aada u ballaaran, boqolkiiba ka badan sideetan ama lixda ilaa sideeta ka badan baynu ku jirnaa. Waxaynu u baahannahay in wax soo saarka gudaha la dhiirigeliyo. Wasaaraddu waxay hadda waddaa iyadoo la kaashanaysa dad khubara ah in iyo taliyaasha ciidamada oo maanta madaxweynaha wadaa la bashiir iyo taliyaha Soomaaliyeed in ciidamadeena la siiyo ay cunaan cuntada dalka Soomaaliya. Oo lagu beddelo cuntada dibadda laga keeno oo tayadeeduna ilaahay og yahay cuntada waddankeena lagu beddelo. Hawshashaas runtii taliyaasha waa kala shariifmadooda ku bisanayeen wayna socotaa. Waxaan rajaynaynaa in aad iyo aad loo qaybqaadan doono hawshaas. Wasaaradda gobolku si ay uga soo qaadato mas-uuliyadda qaranka in dadka Soomaaliyeed ay helaan xog ay ku noolaadaan. Waana ka warramaynaa in uu rooto daayadu qaraar. Qofka ugu soo gudaha haysan go'aan mara. Ay dibadda ku soo gudaha cuntada soo gudaha ka maraysa. Ra-iisul wasaaraha waxa uu xaqiijiyay jihadkaas. Wasaaradda gobolku waxay ka baqayaan doontaa qorsheyaal oo baahan in aan loo ficilsiiyo beeraleyda in la taageero wax soo saarka in la xoojiyo. Waqtiga oo aad iyo aad ciriir u ah iyo ra-iisul wasaaraha oo ballamo kale waaweyn ku jira, waxaan ku dadaalayna inaan aad u soo koobno. Ma rabo inaan warka ka badiyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, farxad bay noo tahay xafladan maanta. Waxaan hambalyo u diraynaa beeraleyda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan, ku kalsoonaada dowladda inay idin garab taagan tahay. Waqtiga soo socda oo ka fiicnaan doona waqtigii tegey. Adi Adoma, thank you. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is from the Somalia World Harvest Day, and something I want to make a point here. I would like to appreciate the invitation and appreciate the opportunity to address ministers. I would like to make a few remarks, which I think will, I hope, speak for a moment. FAO, Wakilka Kachoga, now I would like to welcome Country Representative FAO FAO. In the year for all the farmers. As I'm still fresh in the country, my speech will focus on the main message of the director of FAO for this World Food Day. 3 years ago, in September 2015, United Member States approved the Agenda 2030. In this agenda, one of the main points was the eradication of hunger and all forms of malnutrition by this date. That's a condition to have a more safer world and more peaceful world. Globally, since this date, the situation does not improve. We have, for the third consecutive year, an increase of the number of people facing food security problems. According to the latest figure for 2017, 821 million people still suffer from hunger. 11% of the world population, 1 person per 9. It concerns mostly the population in sub-Saharan Africa and Southeast Asia. Subsistence farmers are particularly affected by this problem of food security. It's why the support to the farmer is so important. Malnutrition is also a huge problem. It's directly connected also to this problem of food security. Food security, of course, is also linked to the security, but also to climatic events like drought, but also extreme poverty.
This year, the World Food Day aims to remind to the international community its commitment. This important commitment to eradicate hunger by 2030. It is still possible, but time is flying. Only 12 years remaining. In fact, government has the most fundamental role in the achieving zero hunger by assuring vulnerable people have sufficient income to buy the food they need, but also by giving the means to the farmer to produce by itself what they need, even in time of conflict. The international community can only cover gap, but the main source of food is produced locally. Our actions are our future, is the message of this World Food Day. It is time to renew our commitment, and even more important, to request a strong commitment from the political society to a sustainable world free from hunger and all forms of malnutrition. Thank you very much. وزراء حكومه الفدرال الصوماليه مدن حسن على خير وماشي ضد بير فلاي كما مغلان يا طريق فلانها اما زنتي بسم الله الرحمن الرحيم مركه هره وزيرك وام هذا علينا يا وزاره وحكلون ام هذا علينا يا مرتيده نقلت جوجته هيئتها الدنكا WFP FAO Rayan wa mahadsantiin xildhibaanada wasiirada kale taliyaasha ciidamada dhamaan marti sharafta gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa beeraleyda Soomaaliyeed oo halkan nagu casuumay waa wasiirku waxaan u maleynayaa in la shaqeeyay kaliya casuumada idinka noo fidiyay waa mahadsantiin marka wasiirkii yiri waxaan rabaa inaad nagala soo qayb gashid xaflad lagu maamusaayo maalinta cuntada adduunka waxaan ku yeere meeshaas waxaan ka sheegay garan maayo maxaa kalad haysaa wuxuu yiri waa maalinta beeraleyda soomaaliyeed markaas waa khasab aan rabnay inaan nimaadno maadaama ay tahay maalinta beeraleyda soomaaliyeed markaas imaatinku waa sidaas runtii waa wax aad u muhiim ah inaan halkan isugu nimaadno maanta marka koowaad waxaa muuqata in maalintan la weyneeyo iyada keligeed maalinta beeraleyda Soomaaliyeed inay tusaale ka tahay inay dowladeennu qaangaar ku dhowdahay ama soo qaangaarayso in fahamkeenna maskaxeed uu soo qaangaarayo inuu hamigeennu kor u soo kacayo inaan ka fikirayno meesha hadda aan joogno inaan uga guurno meel annagu aan isku filanahay sida aad la socotaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo waxay ku shaqaysaa afar tubood oo waaweyn oo siyaasadeed oo ay ugu horeyso tubta dhaqaalaha taasoo ay aasaas ka tahay sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha dhaqaalaha si loo kobciyana waxaa laf dhabar u ah in la kobciyo ama kor loo dhigo wax soo saarka si wax soo saarka kor loogu dhigana waa in dhulka Soomaaliyeed wax laga soo saaraa waxaa sidaas daraaddeed muhiim ah in aan siino doorka ay leeyihiin beeraleyda Soomaaliyeed kuna leeyihiin dhaqaalaha waana ku mahadsantiin waxaa kaloo muhiima in aan ka shaqeyno tubaha siyaasadda tubaha amniga tubaha arrimaha bulshada laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka yiraahdo maanta kelmado kooban kow inaan u baahannahay inaan cunto ku soo iibsano ku dhowaad $2 billion sanadkii wax ka badan $1 billion iyo bar oo dollar
anna leenahay dhul beerad hadii wax laga soo saaro qoodin kara afrikoodan waxay wax ka sheegaysa meesha aan taaganahay iyo meesha nala ka rabeenanta in annagu aan halkan joogno waa maanta ka hadlayno in aan dhaqaalaha ugu badan ku soo iibsano raashinkii aan cuni lahayn iyadoo aan leenahay fursadii annagu aan dunida quudin lahayn waxay tusaale ka tahay soomaalida shaqada laga rabo inay qabato iyo shaqadan hortaalla intay leegta waxaa kaloon rabaa halkan inaan ka sheego in hay-adihii nala shaqaynayay ay halkan joogaan una joogaan inay aqbalaan inay u shaqeeyaan si ka duwan sidii hore cuntadii ay dibadda ka keeni jireenna ay aqbalaan inay ka gataan beeraleyda soomaaliyeed inay 4,000 oo metric ton ka iibsanayaan waxaan leeyahay waa shaqo yar oo bilow ah waa dhibic bad lagu dhibciyey waxaan leenahay waa in wax walba oo aad soomaaliya gelinaysaan aad ka iibsataan beeraleyda soomaaliyeed dalalka deriska oo aan haysan raashin ku filanna waxaan leenahay waxaa idiin soo saaraysa beeraleyda soomaaliyeed ee ka iibsada una dhoofiya dalka dibaddiisa dowladdeennu waxay ku shaqaysaa soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda soomaaliyeed soo celinteedu waxay tahay inaadan tuugsan siyaadan tuugsan macnaheedu waxay tahay waa inaad ku soo saarta waxaad ka soo saari kartaa beerahaada markaad isku filan tahay ayaad waxaad gaari kartaa go'aan xor ah oo aad kula dhaqmi kartid dowladaha kale oo aad la dhaqmaysid iyo dunida inteeda kale waxaan ogahay inaad dhib badan qabtaan haddii aad beeraley soomaaliyeedtiin waxaan ogahay inuu dhaqaalahuna idinku yar yahay waxaan ogahay in amnigu uu meelo badan xun yahay weli oo aanu ahayn sidii la rabay laakiin aada ogtihiin in la bilaabay hadda in laga shaqeeyo in laga nadiifiyo argagixisada meel walba oo beeraleydu ay joogaan ayna ahaan doonto ahmiyad koowaad idinkalana shaqayn doono waxaan ognahay in adduunyadu ay idinka qabto fikir khaldan oo aan ka shaqaynayno inaan bedelno maantana halkan ka bilowdo laakiin waxaan rabaa inaadan niyad jebina waxaan rabaa inaad maanta barbar dhigtaan 5 sano ka hor meeshaad joogteen ama 10 sano ka hor meeshaad joogteen ama sanad ka hor meeshaad joogteen waxaa muuqda iftiin caddaynaya inaad mar labaad noqon doontaan hormuudka wax soo saarka dalka iyo kobcinta dhaqaalaha waxaa muuqata mar labaad inaad noqon doontaan furihii noo furi lahaa sidaan adduunyada dib ula falgeli lahayn waxaa muuqata mar labaad inay dadka soomaaliyeed ku soo qancayaan in la cuno cuntadeenna inay ka caafimaad badan tahay in la cuno tan dibadda laga keeno waxaan soo dhaweynaynaa inaan annagu bilowno inaan guryaheenna ku cunno cuntada beeraheenna laga soo saaro oo aan aaminsanahay inay jirka iyo caqligaba uga wanaagsan tahay marka la barbar dhigo tan dibadda laga keenay oo gacmaha lagu soo rimiyey waxaa kaloon aaminsanahay inay dowladdu ka shaqayso in dhaqaalaha ay ku bixiso soo gadasho cunto hadda kadib aan isku dayno inaan ku bedelno inaan idinka idinka gadanno intaan gadan lahayn cunto dibadda laga keeno waxaa kaloon rabnaa maadaama uu dhaqaalaheennu bilaabay inuu soo hagaago sanadka soo socda laga bilaabo inaan ka fikirno sidaan idinla fariisan lahayn ugana wada tashan lahayn dadka soomaaliyeed oo u baahan in la quudiyo annaguna sidaan uga qayb qaadan lahayn oo aanan loo dayn hay-adaha caalamiga ah keliya oo aan isku dayno annaguna inaan leenahay qoonde dhaqaale mustaqbalka oo loo qoondeynayo sidaan u dhiirigelin lahayn wax soo saarka beeraleyda soomaaliyeed dadkeennana aan ugu quudinno waxa idinku aad soo saartaan
ugu dambeyn in dalkan dib loo dhiso in laga baxo dhibkii aan ku jirnay inaan aqbalno meesha 4,000 la idinka iibsanayo inaad afrika oo dhan iyo dalalka dunida aad cunto geyn kartaan macnaheedu waxay tahay inaan aqbalno kulligeen inaan hamigeenna korodhigno fikirka gaaban inaan ku bedelno fikir fog nin jeclaysiga inaan ku bedelno wadaninimo danta gaarka inaan ku bedelno danta guud qabyaaladda inaan aqbalnay inay dalkan dumisay shacabka soomaaliyeed inaanay dhexdhexaad ka noqon karin dowladnimada iyo mustaqbalka ummadda soomaaliya ganacsatada iyo beeraleyda in lasoo gaaray waqtigii ay aqbali lahaayeen inaanay dowladdooda ka cabsan laakiin ay fahmaan iyagu inay dowlad yihiin 2018 dhammaadkeeda ayaan ku jirnaa ummadda soomaaliyeed waxaa u muuqata rajo weyn rajadaasna waxaa darawaliin ka ah dadka dalka wax ka soo saara oo ka shaqeeya kobcinta dhaqaalaha oo halkan fadhiya waxaan idin leeyahay ha u fahmina gaariga darawalka aad idinku ka tihiin inaad gadaal ka saarantihiin waa maadsantihiin I will call WFP counterattentive Lauren to join us. Waxaan u yeerayaa madaxa iskaashatooyinka laga iibsanayo raashinka Muuse Xaashi inuu isna stage-ka yimaado iyo hay-adda ka iibsanaysa oo ah WFP. Waxaan wasiir wasaare waxaanu goobjoog u nahay hay-adda WFP iyo iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee uu matalayo Muuse Xaashi inay hortaada maanta lagu dhammaystirayo heshiiska kala iibsiga 4,000 oo metric ton oo galley ah oo berlin soomaaliya soo saartay oo WFP ay iibsanayso oo ah tiradii ugu badnayd abid in inta la xusan yahay burbur kadib la iibsanayo waa aan ku hadlaynaa berlin soomaaliyeed kala wareejinta waxa dhici doontaa munaasabad kale ku dhici doontaa insha allah lakaga iibsaday ma garatay galleyda culays badan inkastoo uu leeyahay annagu waxaan magacelinaynaa horta dowladda federaalka ee soomaaliya ra-iisul wasaaraha wasiirka beeraha dowladda oo dhan xildhibaanada waxa la wixii joogo dhan baanu u mahadcelinaynaa iyo wixii maqanba qoloyinkan hay-adaha samafalka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa wixii soo aabulay amuurtan waxay ahaayeen wasaaradda beeraha iyo waxay ahaayeen hay-adaha samafalka wixii noogu roonaa waxay ahaayeen WFP iyo wasaaradda beeraha iyo FAO oo in badan nagala shaqeeyey si xoogaa horumar ah loo gaarsiiyo beeraleydeeda beeraleyda soomaaliya waa wax fac weyn oo qiimo badan dalka adduunka soomaaliya waxay geyn jirtay badar tiro badan oo deeq ah oo ay bixiyaan wayna ka qayb qaadan jirtay haddana waxaa muuqata rajadii caynkaas ahayd inay soo noqoto oo ay timaado baarijo laga qabaa sidaas daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa wasiirka beeraha oo si xaddaafa oo zaa-ida isugu taxalujiyey in ay beeraha soomaaliya ay waxay soo saaraan adduunka waxay soo saaraan oo kale ay noqdaan oo qaymahooda kor u kaco oo wanaagsanaado haddii cadadka tirada badan oo soomaaliya dhulkeeda ku jira dhulka soomaaliya anfacaa ku jira haddii lasoo saaro oo beeraha soomaalida awood la siiyo ay wax ku soo saaraan waxaa dhacaysa okay waa mar kalaan ka hadlaynaa qoraal ahaanna waa u qornaa waana u gudbinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha kalaba maantay beeraleydeenna iyo xoolo dhaqatadeenna iyagoo baadiye jooga ayay baasta cunaan waxaana nasiib darro ah sidii haddeertaan loo tilmaamayay annagoo haysanna awooddaas aan badarkeenna kula soo baxno in haddana ay xoolaha ugu badan ay naga galaan inaan bariis dibadda ka keensanno baasta inaan dibadda ka keensanno oo waxaana la yaab leh ummad 30 sano ku dhowaad dagaal iyo colaad ku dhex jirtay oo haddana raashinkooda turkiya looga keenayo baasta turkiya laga keenay
ama Yurub laga keenay iyo Greece laga keenay Asia laga keenay ay noqotay in cunadooda ugu badan ay noqoto midaas ay noqoto waxa aan fiirinaynaa marka beeraha Soomaaliyeed maxay qaybaha ka qaadan karaan sidii arintaas wax looga qaban lahaa waxa ma aya kaligood kuma filla ayaga beeraha ku noqon karaan si ugu noqdaana ay beerahii dadkii fali jiray waxaad moodaa in la soo bandhigay magaalooyinkana la iska soo bandhigay kuwii joogayna wax soo saarkoodina hoos u dhacay waajibka koobaad markaas si wax soo saarka beeraha kor loogu qaado waxa uu saaran yahay xukuumadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa dalkan dhulka wabiyada ay maraan waa meelaha ugu qanisan shabeelaha hoose shabeelaha dhexe xamar ku dhowna waxay kaga jiraan kaalin weyn wax soo saarka beeraha waxaa loo baahan yahay in dowladda ay mudnaanta siiso sidii loo soo celin lahaa jawi colaad la'aan ah oo beeralayda u suurageliya inay wax soo saarkii dib ugu noqdaan oo kor loo qaado sanadkii 2016 waa laba sano ka hor waxaan soo saareynay markaad fiirso galleyda aan soo saareynay markaad fiirso oo aad u fiirso 1990-kii aad u fiirso waxaan soo saarnay 200% masagada 30% baan soo saarnay waxa halkaa ka garanaysaa farqiga u dhexeeya wax hal dalka laga soo saari karo iyo wax hadeertan la soo saaro beeralayda markay gadaal ugu noqoto waajibaadka dowladda ay ka soo baxdo oo ay u suura gasho in beerahooda dib u fashaan waxaa laga maarmaan annagana inaan iska bedelno dhaqanka hadeertan taagan oo ah dhaqanka baastada iyo bariiska ku dhisan maarta waxaa nooga baxay 2016-kii ilaa iyo 150 million oo dollar ba ayaan bariis ku soo dhoofsanay oo dalka lagu keenay maarta waxaana sanadkii 2015-kii lagu qiyaasay 162 waxa noo soo degaa inay yihiin raashin bannaanka laga keenayo intaasoo dhan waxay u baahan tahay marka in wacyigelin ballaaran la sameeyo lagana bilaabo sida hadda wasaaradda maanta ay samayso wasiirkana oo hadda ay ku baaqayay cunadii dalka in loo soo noqdo cunadeennana waxay u baahan tahay laftirkeeda in dib la isu baro waxaan u malaynayaa meeshaas kaalin weyn waxaa uga bannaan wasaaradda waxbarashada maxaa jira dhallinyaradeenna waxaa lagu kari la'yahay raashinkii dalka lagu kari la'yahay hooyooyinkii markaad la sheekaysato maalinta guriga soorta laga kariyo waa maalinta ciyaalka ayaan waxba cunin oo qof walba uu ama bannaanka rooti u doonto ama uu suuga mataqaanaa wax kaleeto u sugo waxaan rajaynayaa markaa iyadoo wasaaradda hadeertan ay ku talagashay sanadkan in mowduuca uu kaas noqdo in bal naga gaarsiiyo wasiirka golaha wasiirada iyo dowladana laga gaarsiiyo in loo baahan yahay xoog badan in la geliyo oo la sameeyo siyaasadii cunnada in la dhameystiro in maxaan ku dhahdaa dugsiyadeenna waxbarashada lagu daro in olole ballaaran la qaado oo 2019-ka laga dhigo soo noolaynta qiimaha cuntada Soomaaliyeed oo ah wax beddela baastada iyo bariiska maanta lacagta xoogga leh inooga baxdo oo bannaanka laga keeno waxaan ku rabaa inaan ku soo xiro balina ay la socotaan iyo kaleeto intaynan meesha fadhida asbuucii la soo dhaafay meeqaa soorku qadaysay gacanta kor taaga bal soortu waa soo badatay imisa cambuulo ku cashaysay maasha allah waxaan umalaynayaa dadkan meesha fadhiya dadkii loo sheegi lahaa qiimeynta cunnada dalka ma ahan waxaan la siyaabanahay wasiirko oo soorku qadeeyay matqana dadkii la soo dhaafay wuxuu ii sheegay soorta gurigiisa laga kariyo si u macdahay qofkii marka cunaa wuu ku soo baqbaqdaa marka waxaan rajaynaynaa insha allah
inaan dalka usoo jeesano cunadiis usoo jeesano wax saasaarkiisana aanu ku dadaalno. Waa mahadsantihiqaybihii aan wax ka dhoofi jirno dekada in naloo banay ayaan aad u rajaynaynaa. Waa arrin muhiim ah wasaaradda beeraha daanagu aan ka warayno heshiisyo badan oo wax ku oola ayay la gashay hay-adda turkiga oo la yidhaha kita. Waxay la gashay heshiis in biyo xireennadii iyo haddii ilaa kuray xawaadley in laga shaqeeyo dib loo howlgeliyo goob joogaan ka ahay, inkastoon weli wax laga qabanin. Waxay heshiis la gashay WFP oo iyaduna ay aad muhiim ugu tahay beeraha Soomaaliya. Waxaa ka soo baxa inay qaadato marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka beeraha oo shaqooyin badan oo wacyigelina oo maaragtay heshiisyo caalamiya ah inuu isku dayey ha suuroobaan aysan sa suurogelina juhdi badan uu ku bixiyey. Waa u mahad celinayaa dowladdana. Waxaan ka codsanaynaa hadday dhaqaale rabto dowladdu kuwa ayraboorka iyo dekedda laga qaato kuwa ka badan dakhli ka badan beerahu ka soo gelaa xoolahu ka soo gelaa waana ka soo geli jiriyey, waa in beeraha maalgelin lagu sameeyo ama wacyigelin lagu sameeyo. Xataa waxaa jirta wasaaradda warfaafinta inay wacyigelin iyo tala iyo tusaalo ay ka bixi jirtay beeraha oo dadka lagu dhiirigelinayo lama soo hadal qaado. Markii madaxdu ay khudbay tagto wax beer ku saabsan lama soo hadal qaado. Waxay marka u dhowdahay inaan khudaarta idinka goyno si aad noo xusiisatiin. Waxaa jira hay-ado ama NGO-yo caalamiya oo ayaguna isku dayay inay maaragtay beeraha wax ka qabtaan. Hay-adda ama NGO-ga la yidhaaha Geel wax badan ay ku dadaaleen beeraha Soomaaliya inay wax ka qabtaan, dhowr caalna waa ka qodeen. Dad badan oo aqoonyahanana waxay u diraan tababaro Latin America, Costa Rico ayay laba bilood ku soo hayaan. Qarashaad kale oo ka qayb qaadanaya horumarinta beerahana waa ka shaqeeyaan. Hay-adda WFP-na hadda waa isku soo dhowaanay. FAO waa hooyadii hay-adaha caalamiga ah Soomaaliya dhinaca beeraha, hay-adana wax badanaa ka rajaynaynaa, laakiin waa dhaliilan tahay waana sugaynaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantiin. Maanta wax badan lama sheegi karo. Khubro badan oo beeraha taqaana oo aqoonyahana oo aan agtooda waxba laga sheegi karin aa jooga. Sidaas darteed waxaan leeyahay hambalyo hambalyo maalinta beeraleyda Soomaaliyeed waa hambalyaynayaa waana soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum. Noo soo xiri doonaa waxaa noo soo dabadabeynaya sida caadadu tahay wasiirka wasaaradda beeraha ayaa shirka loo soo xiri doona. Kusoo dhawow wasiir. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar labaad aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa dulqaadkiina, sabirkiina iyo sida aad xafladda uga soo qayb gasheen. Dad badan oo mudnaa inay hadlaan baa jooga oo horta aan fursad helin. Programku aad u dheeraa awgiis waa idinka raaligelinaynaa. Haddana waxaan rajaynayaa in shirkii aan saa kusoo gabagabayno qado waxaa taal baa la yidhi. Maanta waxaa la xusayaa maalinta cuntada adduunka, maalinta beeraleyda Soomaaliyeed. Marka waxaa la yidhi waxaa la cunayaa cuntadii wadaniga ahayd. Waxaan rajaynaynaa in maanta laga bilaabo qaabka cuntadeena sida baafa sheegay isbedeli doono oo cuntada wadaniga la cuni doono hadda laga bilaabo. Korna waa ka bilownay oo madaxda wadanka wasaaruhu ugu horreeyay madaxweynaha xaggaasna tabliiqa waa laga sameeyey, wacyigelinta ciidamada waa laga sameeyey. Mar dhow in wadanku aan yeelano jiritaan cunto aan leenahay oo ku faano oo cunno ayaan rajaynaynaa. Hadii la haydmo waxaan u mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada, waaxda miidiyaha, howlweynada xaruntan ku shireyna ee Sahal iyo dhammaan dadka ka qayb qaatay suurtagelinta xafladan. Inta nagala soo qayb gashay dhammaantii aad baa umahadsantiin. Shirka waa noo xiran yahay. Gedi basiyo.
isla ma laho waxsan mayso baadi doon male kadi baasiyo basla ma laho waxsan mayso baadi doon male barin qayr liyo rubbar waa qoy barin qayr liyo rubbar waa qoy degma buuxdiyo hoobey bal magaalo degma buuxdiyo hoobey bal magaalo Aqom beladiyo elele il bahariyay Aqom beladiyo elele il bahariyay Bahire bay elele berele berey Bariya biyay elele berele berey Bahire bay elele berele berey Bariya biyay elele berele berey Hosha ugu badan wabiya hasi baada yende hadba baq baq hosha ugu badan wabiya hasi baada yende hadba baq baq shimbir baliyo bayla hadana karo shimbir baliyo bayla hadana karo wabisla taay ho bay badbadawgo wabisla taay ho bay badbadawgo Aqom beladiyo elele il bahariyay Aqom beladiyo elele il bahariyay Bahire bay elele berele berey Bariya biyay elele berele berey Bahire bay elele berele berey Bariya biyay elele berele berey Bahire bay elele berele berey Bariya biyay Gedi basiyo basla ma laho baxsan mayso baadi doon male gedi basiyo basla ma laho baxsan mayso baadi doon male barin qayr liyo rubbar waa qoy barin qayr liyo rubbar waa qoy degma buuxdiyo hoobey bal magaalo degma buuxdiyo hoobey bal magaalo Aqom beladiyo elele il bahariyay Aqom beladiyo elele il bahariyay Bahire bay elele berele berey Bariya biyay elele berele berey Bahire bay elele berele berey Bariya biyay elele berele berey
Thank you.